ايدديد عابهد قبا انت سو استاغتي كوليتي اي قبا تدربي مدح اي غراده فر اي تير غبدو اي فر وليد ما حكم ما كويستا فر هذيك لا دوميدا انت لغا سارا ان رك اي دخد اي غشتين اي غراعين توريل اي غراعي ان اركي ها تريك سجح سدح جير قسوين كحنون كبدن واكو تابن يا قلوبت بني ادمك waxay idin kaga sheekeynayaa qisada aabba dhalay saddex caruur ah hooyadii u dhashay looga furtay inuu arag leeyahay darteed waakan qofka aan doonayo inaan qisadiisa nila wadaago maxamed shiiq oo ah aabba danyar ayaa korinaya saddex caruur ah oo ay ku cidlaysay hooyadii u dhashay waxaan soo wajahday dharuuf adag oo la xiriirta korinta dhalaankaas yar yar oo aan gaarin xilligii ay ka marmi lahaayeen hooyadood waa xaalad adag marka aad weyso adigoo rag ah misana aragga naafa ka ah hooyadii kuu korin lahayd ubadkii aad wada dhasheen maxamed ayaa ka sheekeynaya qisada xanuunka badan ee uurku taalada ku reebtay sababtayna in uu waayo qofkii uu jeclaa ee la jiheen lahayd hanka iyo hadafka ay nolosha ka lahaayeen isaga iyo caruurtiisa gabar aan isbaranay law kun tawanta dawadii xilligii farmaajo oo xilka u qabanay aan gabar isbaranay gabadhii hadaa isbaranay adiga heer waxaan gaarnay aan hashiino waalidkeeda la iga doono oo aan guursado soo ma kan guursanaayo waa ugu qanacsanayd waan ogaa inaan qof naafaan ahay oo aragla marka qof aragla inaan ahay way ogeed way aragtay marka adiga gabadhii waa ugu qanacsanayd marka alxamdulillaah gabadhii waa guursaday marka aan guursaday adiga xogo marka dhankii kharashaadka marka culays farbadan ka imaaday marka kharashkii dhankiisi aan macna mud loo qabtay muddo toddoba bilood gabadha markii la ii doonaya horta waa meersaday isla markaas waqti xaadirkaas oo la ii doonaya meersaday gabadha waa laigu meheriyey muddo toddoba bilood aan qabsanay muddadii toddobada bilood aan noola dheeraatay ilaa sagaal bilood ay gaartay kadib sagaal bilood markay gaartay dhanka waalidkeeda haddana culays kala kulmay oo aabeheeday ama gabadhii aa la ii furow dhahay ama maalkayga halaysiyo adiga maalkii kalbaraan hayni kalbaraan ugu dhinaa kalbaraan haysanay intaan haysanay aan siinay gabadhiiyaa laga soo waday gabadhii gurigeeda la keenay gabadhii waqtigii gurigii la keenay ilaa iyo intii caruur ay ka dhasho gabadhii gabar micnaha lagu xasilay oo lagu nastay ma aysan noqono heer waxay gaartay aniga markii dambo gabadhii ii furleedho gabadhii waxaan dhahay caruur ay dhashay ilaahay subxaana watacaala saddex caruur iiga siiyey xaaskay waa rabaa maxaa la iiga furaana maayo gabadheyda ma nolosheeda ma maareyn kartid waxba uma haysid waxa u qaban kartid male asaayigeeda ma ka daba geyni kartid gabadheyda ifur gabadheyda ifur hadal ma noqonaya gabadhaan dhibaato uguma qabtee dhibna kuma qabee wax cilada hadda iga sheegata ama wax cilada hadda aan ka sheegta ma jiree maxaa gabadha oo liigi haystaa adiga gabadhii hooyadeed waa iga wadatay anoo dhibaato gaarsiinin waxba ku sameynin ee hooyadeed iga kaxaysatay muddo lix maalin camal markay iga maqneed yaan khayaarta xaafadda iskugu wacay gabadhii waxay tiri ana furina u baahna maalin jimco ah aan guriga aabaheeda aan tagnay guriga aabaheeda haddaan tagnay gabadhii waxay ka cabanaysay meeshii ay ka sheegtay anina dhibkii gabadhii ay iga maqan tahay muddo lix maalin ay iga maqneed aa meesha aan ka sheegay inaan gabadhii dhibaato aan soo gaarsiin waxba aan ku sameynin micno daro hooyadeeda ay iga soo wadatay yaan akhayaartii horteeda aan ka sheegay kaasaa markaa akhayaartii iyadaa lagu warceliyay akhayaartii ay ku warcelisay waxaa laa ninkaa shalay asoo sidaan ah kusoo gashay maantan waa sidii waxna iskama bedelin waxna iskama dhimin maxaa ninkan ku diidantaa waxay tiri maba rabo ma rabo ma suurtagelayse shalay markii lagugu daraaye indhaa maa ka xirinayda alla maya shalay anaa doortay tiri maantana anaa diide uma baahnay dhaqankiisana ma rabo wax aan ka rabo ma jirto sidoo kale maxamed ayaa reerka uu la xididay ka tirsanaya godob ah in lagu faquuqay aragga uu naafada ka yahay iyadoonay xusid mudan tahay in uu la kulmay jirdil iyo handadaad kaga imaanaysay reerka gabadha ka hor furinkoodii eedadeed aabaheeda qaba inta soo istaagtay kuleeti iga qabatay derbiga madax iga garaacday fur ay tiri gabadho ii fur gabadheed maxaa xoog maa ku haystaa fur haddii kale adoo miida inta lagaa saaraa
أوكي خيارتي أنا كلك خبطي خيارتي ماشي نوكا لعلسة بس وأسكيك صوتكني مركا أسكيك صوتكني and مدلوا برد عمل مركا نجوج عدنا خيارا أدرى خيارتي ما يسافر يسنين استاجو ذا لوسو عليه حيدا ينضد كاس وحل إيوة كسو قارمة ضد حل ديار وأهم أها يعني ضد كاس وإن قبل هذا لوفر ما هني وح كلو كجو أمجر هاد كور أنت جودة إيجا مغنيت مدة سجال بالوضع إيجا مغنيت أنت أرمي هذا أنك دوري جيني جبت دي وحان أركي أنا مجالك إسكا دح سعد أو إسكا الميجا أخرى بنايو أو حان أركي إن رك ده حد إيجشتين إجراعين توري لي وجراعي عن أركي ها ترك سجح سدح جير مرن فميل كذا ده حد إيجشتين إجراعي مركل لو مركلنا هاي رك رجع توري يوغرا قبل يوافق صحي عند عمرك ميركي معايو ميركي ذا عفسته وافق صحه حتى قبل إنه في صحيح مير ما إذا كربنا دين قبل يوم مكان فري على سحوقنا على كل ماي وايو هايو واي هاي نوح معناه الدون كورني كلا هاي ساعة وحو كدل بداي بلشاد الصوماليات إلا لكوريو وبتكاسيل لجودة يعي ولا عليه الصومالي ذو محسنين تعدل إيدي بدمشة إيه جوجان المهان سد حنا عرور لإيه صوتوري وح معناه أو خرشة وأنا ما أنت أبو ذو مجرتو باك أو ما هتا سد حو مس أفركون مس دحون جوت مس باك عانو أفركون جوتو هتا أم أبو ذكره مركو ولا عليه الصومالي ذو حنا كعصلها هاي ميلو بإيه جوجان دل إيدي بد ميلو بإيه جوجان المهان حال الدودة وح نلش ذا أنكم عريستو إن يوعبيان أنك عصلها sababtan u dooranay soo gudbinta sheekada aabahan iyo caruurtiisa ayaa ah in dadka Soomaaliyeed ay ku tusaale qaataan in qofka aragga la iyo qofka araggiisu fiican yahay alla xaqiisa ay u wada siman yihiin balse aan loo burburin karin qoys dhisan ayaa Nur Xirsi Shabeelle TV Muqdisho